kulanti wanaagsan, digniin culus ayaa laga soo saarayaa filim dhowaan qabsaday baraha bulshada ee arday la yiraahdo magaalada Muqdisho lagu sameeyey. Baaxadda waxbarashada, oday dhaqameedyada, waalidiinta, ganacsatada iyo qaar kale oo fara badan ayaa magaalada Muqdisho shir ku qabtay, halkaas oo dheer qodob ay ka soo saareen oo filimkan ka dhan. Waxaanu muuqaalkan ku dul istaagi doonaa ujeedada ka dambeysa xafladeedkaas, cidda garwadeenta ka ah iyo filimku waxa uu xambaarsan yahay. Waxaa xusid mudan shir saxaafadeedkan oo dhowaan idiin soo dayn doona iyo filimkaba in lagu soo la sheegay shir saxaafadeedkan lagu sheegay iraahde in ay mudaharaad isdaba jooga ay qaban doonaan waxbarashadana bahda qalinlaydu ama bahda waxbarashada Soomaaliyeed ay joojin doonaan ee caasimada qaranka Soomaaliyeed Muqdisho haddii dowladdu filimka aysan joojinin. Waxaa xusid mudan in hoosta laga xariiqana mudan halkaan aan jeclay inuu kala wadaago 29kii Oktoobar 2022 isgoyska Soobe iyo wasaaradda waxbarashada horteeda ayaa ururka argagixisada Al-Shabaab ee mar walba ubadka Soomaalida calooshooda jeexa umuladooxa ay halkaa weerar la beegsadeen, kaas oo dad fara badan geeri iyo dhiig daata dhaawacba uu sababay iyo burbur hanti. Baxdaan mid ka mid a dabadintuu soo istaagay ma uusan oranin Al-Shabaab waxay weerar ku yihiin dhaqankeena, diinteena shariifka iyo weliba akhlaaqda wanaagsan. Laakiin filimkan markay arkeen waxa ay leeyihiin, waxaanu dooneynaa inaanu dabadbaxyo samayno. Hoosta ka xariiqo xusuusno waxay u badan yihiin bahda ka ganacsata waxbarashada Soomaaliya. Codkooda aan soo dayno filimkan aanu tagin, ra'yigiina ka dhiibta saaxiibeer oo arrimaha bulshada Bright Somali TV Style. waxbarashada culimaadiinta odayaasha dhaqanka ururada bulshada ganacsatada aqoonyahanada waalidiinta waxa uu ka kooban yahay urdada soo socda kow waxaan halkan ka cadaynaynaa in filimka arday uu yahay duulaan ballaaran oo lagu soo qaaday waxbarashada dalka, diinta islaamka iyo dhaqanka suuban ee bulshada soomaaliyeed. Sidaa daraaddeed waxaan soo jeedinaynaa in bulshada soomaaliyeed ay muujiyaan feejignaan dheeri ah si looga hortago khatarta ka dhalan karta cashaxumada. Wahagaag, filimka in laga digo dhaqanka iyo diinta iyo akhlaaqda iyo sharafta Soomaalida ayuu weerar ku yahay. Marka aad wax eedaysid oo tiraahdo waxaanay lid ku yihiin ama weerar ku yihiin, waa inaad caddayn kartid. Intiina badan waxaan ogahay inaad qiyaasi kara inaad daawateen filimkaas. Waxa ku jira oo aan Soomaaliya hore uga dhici jirinin ee filimka ku cusub waa maxay? Waynu gudageli doonaa qaybta filimka aan ugu tegi doonaa. Sida labo waxaan cambaareyn u jeedinaynaa shirkadda Bilad Media ee soo saarta filimka Ashaxumada madani ay ka buuxdo, taas oo keeni kara fasahaad ballaaran oo bulshada ku dhaca. Wahagaag, shirkadaas ma garanay dadka iskale qoon malihi, waa la eedayn karaa annaga, waana la eedayn karaa, xaq waana lagu leeyahay la is eedeeyo, taas waana ku gudbaynaa. Laakiin gruubkanu TikTok-ga kama aysan hadlinin iyo fasahaadka ka jira iyo dhibaatada ku hayo saxaafadoodkooda kuma jiranin. Dib ayaanu ku ogaan doonaa sababta. Sida saddex waxaan shirkadda Bilad Media ku cambaareynaynaa in filimkani ay si kas ah ay ugu soo aadiyey waqtiga imtixaanaadka si ardaydu uga mashquulaan waxbarashada. Arrintani waxay keeni kartaa in sara u kac uu sara u kaco tirada ardayda ee ku dhaca imtixaanaadka iskuulada. Afar waxaan ugu baaqaynaa milkiilayaasha iyo maamulka shirkadda Bilad Media inay joojiyaan baahinta filimka raaligelin buuxdana ay siiyaan bulshada Soomaaliyeed. Shan waa maxay bulshada waxa laga raali gelinaya? Haatan waxaa ku muuqda filimka wiil bajaaj wada arday ah dadaalaya, marna wuu shaqaysanayaa reerkooda biilaya, marna waxa uu ka shaqaynaya waxbarashadii ayuu ku dadaalaya. Waa maxay waxa bulshada laga raali gelinayo? Haddii ay mushkiladu tahay filimka qeyb ku jirta gabar yar oo wax munaasabad ama xaflad dhiganaysa oo dhalinyaradu ay ka garab heesayso oo ay leeyihiin hambal iyo waad guulaysatay, ayaa filimka qeyb ka ah? Qeybtaas hadday ay tahay ka waran barnaamijyada munaasabadaha waaweyn ee Muqdisho ka dhaca, fanaaniintu ay ka qeyb galaan, xafladaha lagu dhigto ilaa habeenkii xilliga dambe lagu soo jeedo, kuwaas ma waysan lid ku ahayn in laga raaligeliyo? Aysan ahayn. Bajaajleyda Soomaaliyeed ee la yiri 15 maalmood ma shaqaysan kartaan 15 ginio canshuurta
bixiya maxay uga mudaharaadi waayeen oo uga dhiidin waayeen, ma aysan soo qaadanin. Sababtuna waxay tahay saan horeba idin kugu sheegay, dadkani waa waxay ka ganacsadaan, badankooda kulligood ma ahan dad fiican baa ku jira, waxay ka ganacsadaan waxbarashada, qalimaanta buugaagtay keenaan iskuulo private oo tayadoodu ay aad u liidato ayay leeyihiin, si ay dadka waxbarashada ka shaqeeya ay xaqiijiyaan. Halkan filmku wuxuu soo bandhigayaa safety-ga iyo security-ga laga shaqeeyo, midi lama soo geli kartid, bistoolada lama soo geli kartid, mamnuuc waya, ardaydii waa la barayaa loo sheegayaa. Halkan waa goob waxbarasho, maxaa ka khaldan? Hanoo sheega, ayo hanoo sheega. Waalidiinta Soomaaliyeed ugu baaqaynaa inay ilmahooda ka ilaaliyaan fiirsashada filmka loogu magac daray arday, maadaama uu yahay film mashruuc ah oo lagu faafinayo dhaqan xun oo kasoo horjeeda diinta Islaamka. Sidaa daraaddeed waxaan bulshada Soomaaliyeed mar kale ugu baaqaynaa inay iska joojiyaan adeegsiga TV-ga. Wahagaag, waalidiinta Soomaaliyeed waxaan ku baaqaynaa filimkan inay iska joojiyaan ardadooda ka joojiya ubadkooda ay ka joojiyaan. Waalidiinta ubadka filmaanta filimkan jiraya, waalidiintooda oo dhan ayaa lala xiriiray, raalli ayay ka ahaayeen, xumaana raalli ogama aysan ahayn iyo inay diintooda iyo dhaqankooda ku xadgudbaan. Gabdho yaryar oo teenage qurux badan baa ku jira, hooyo iyo aabbo Soomaaliyeed sooma diranin, idinka gruubkiina maanta shirayna kama jeclidiin waalidiinta caruurtan dhashay ee ogolaaday inay filimkan jiraan. Is common sense, caqliga ku sheegaya, qayrada orgiga ka weyn sida inta uu filimkani socdo si ay ugu badbaadaan waxyeelada uu filimkani u geysan karo caruurtooda. Lambar lix, waxaan cabaaran ballaaran usoo jeedinaynaa dowladaha shisheeye iyo hay-adaha caalamiga ee fulgareeya mashaariicda lagu burburinayo dhaqanka iyo akhlaaqda bulshada, taasoo ujeedka ka dambeeya u yahay in bulshada Soomaaliyeed laga fogooyo diintooda Islaamka iyo dhaqankooda suubal. Waxaan leenahay, haddii aad bulshada wax taraysaan ama aad ka caawinaysaan meelaha waxtar kale ee bulshada sida caafimaadka iyo hagaag. Hadalkaas nuxur iyo dux ayuu leeyahay. Credit baanu ku siinaynaa tiimka maanta barnaamijkaas soo abaabulay ee Muqdisho lagu qabtay, dad shisheeye iyo kuwo sokeeye oo maanduuriyaha keena dhibaato badan ku haya dadka iyo dalka iyo diinta in laga qabto waxa akhlaaqda iyo diinta ka hor imaanaya. Ninkaa dhalinyarada uu ku mahadsan yahay iyo dadkii soo qoray qodobadaasba sax weeye, laakiin filimkan waxaan idiin xaqiijin karaa gamba ka mid a inaan dibadda laga keeninin. Waa fikir Soomaaliyeed, waa dhaqaale Soomaaliyeed, waa dad Soomaaliyeed oo dalkoodii iyo dadkoodii jooga. Muuqaalka filimka uu dirayo, dabadda uu dirayo, dib baan uga imaan doonaa iyo bulshada caalamka siday wax uga farcelisay, gaar ahaan warbaahinta sida waxbarashada ka caawi. Fadal, waxaan baaq u dirayaa madaxda wasaaradaha kala ad, wasaaradda waxbarashada, hidaaya tacliinta sare, wasaaradda hoqaafta iyo arrimaha diinta, wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka, iyo maamulka gobolka Banaadir inay wax ka qabtaan cabashadii aan usoo gudbinay taariikhda markay ahayd 27/04/2023, maadaama ay mas-uuliyad ka saaran tahay inay qaateen ilaalinta diinta dalka iyo dalka. Waxaan baaq u jeedinaynaa madaxda dowladda federaal qodobka 8-aad, waxaan baaq u jeedinaynaa madaxda dowladda federaalka Soomaaliyeed, gaar ahaan madaxweynaha dalka, ra-iisul wasaaraha, gudoomiyaha baarlamaanka inay si dhaqso ah u joojiyaan filimka anshaxumada ah ee lagu waxyeelaynayo diinta Islaamka iyo dhaqanka suuban ee ummaddan ay leedahay. Lambar sagaal, waxaan halkan qodobkaasna la dul istaaga weeye, muwaadinku xaq ayuu leeyahay iyo muwaadiniinta oo dhan in ay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo fariintaas ay u diraan iyo wasaaradaha ay khusayso haddii ay dhibaato jirto, xaq ayuu leeyahay. Waxaan sidoo kale muhiim ah in dowladda qeybaheeda kala duwan iyo hoggaanka ugu sarreeya madaxweynuhu ka mid yahayba loo diro. Haddii filimka marka la wada daawado 10 xalqaba uu dhammaado, wax khalada ay ku jiraan oo diinteenna iyo caqiidadeenna ka dhan ciddii markaas lukule in lala xisaabtamo. Laakiin wax aan weli lasoo bandhiganin in la isku awrkacsado, dadka la cabsi geliyo, waxaan jirin lasoo bandhigo oo caddayn aan haynin, filimka la iska ilaaliyo. Filimku waxaan ayuu diinta halkan ayuu kaga khaldamay, weli maanaan maqal aayad, maanaan maqal xadiis, maanaan maqalin. Bal anugu waxaan idiin sheegayaa, filimka qeybta koowaad aan aragnay faa'iidooyin aan lasoo koobi karin uu leeyahay, waaqica dhabtaana uu ka turjumayo.
marka madaxda dowladdu waa inay qiimeysaa hadalkan nimankan Soomaaliyeed ku hadlayaan iyo filimku wuxuu xambaarsan yahay, oo ayaga laftigoodu aysan ku degdeginin. Waanu sii daynaynaa dib gabagabadii, waanu ku soconaa dabadeedna qayb kale idin soo bandhigi doonaa kooban haddii aan la qabo. meesha cabd allaha halkaas ayay ahayd. Gruubkan maanta muqdisho ka hadlay ee yidhi waxa aynu samaynaynaa haddii filinka la joojin waayo debadbaxyeed joogta ah. Fadlan ha ka jawaabaan su'aalahan soo socda. Hotel Hayat markii la weeraray oo umulaha hooyooyinka calooshooda la jooxayay, 30 iyo dhowrka saacadood ee xusuusteedu khaldaneen ay hoteelka dadku ku xasuuqayeen, maxay nimankaanu debadbixi waayeen, u dhihi waayeen diinteennii baa la kufsaday, dhaqankeenii suubaraa baa lagu ciyaaray, amnigeennii baa la gurguriyey, caasimaddii ayaa sumcadda laga dilayaa, shacabkeenaa la terrorize-garaynayaa, maxay odhan waayeen? Wasaaradda caafimaadka, wasaaradda waxbarashada horteeda markuu qaraxu ka dhacay 29-kii bishii Oktoobar 2022-ka oo arday iyo waalidiin iyo ubad iyo cid walba ay dhaawac iyo dhimasho kasoo gaartay, ma aysan oran waxbarashadii iyo akhlaaqdii baa weerar lagu hayaa ee Soomaaliya ay soo baxa. Waxaanu joojinaynaa waxbarashada, waxaanu joojinaynaa qabanaynaa dibadbaxyo joogta, maxay oran waaye waay ay u leeyihiin maanta waxaanu qabanaynaa waxbarashada aynu joojinaynaa. Caqliga saliimka wuxuu kuu sheegayaa marka aad wax joojinaysid ama aad diidaysid munkarka aad ka cararaysa inaadan mid ka weyn keeninin. Tusaale, waxbarashada oo dhan baanu gabagabaynaynaa bay ku leeyihiin. Magaalada ayaanu kala xirinaa dibadbaxyo aanan qabanaynaa. Kumanaan kun baa ku shaqo waayaya, daranhoodii ku waayaya, hooyooyin isbitaallo u socda ayaan isugu gudbi karaynin. Dariiqadii inay ku dhalaan bay keenaysaa. Ubadka Soomaaliyeed oon waxba galabsanin inay waxbarasho aadi waayaan ayay keenaysaa. Marka in maanta ay yiraahdaan maxaa ku kalifaya arrintaas? Filinkan waxa kale uu daaran yahay meeshan haatan uu marayo weyaan jeclaa inaa idinla wadaago codkeeda waxayna codkiisan waxay leedahay maqashiyo ii dulqaad meeshan ku yaalaan waa caawin kartaa. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo qarxii ugu dambeeyey soo kuu saameeyey ma iga sheekeyn kartaa adoo raalliya? Wallaahi waxa iska caadi waaye, qarxna mar walba uu dhacaa. Hadda wax nagu cusub maahan, 2 sano ka hor hadda yaraa saaxiibanaan oo bajaajle cabadaa ku dhacday oo dhintay, asxaabtiida abrigtiida qaraxay ku dhinteen. Marka waxa nagu cusub maahan qaraxa, laakiin maahan waxa iloobi karna maahan mar wax nu saameynaa oo nagu taagan waaye. Ma iga sheekeyn kartaa qaraxii ugu dambeeyey adaa goobjoog ka ahayd soo u dhacay, saameyn kugu reebay haddii aad raali ka tahay? Ibaaq, gabar aad jeclayn ahayd, kow xiriiraan lahayn, asxaabaan ahayn, waxaa qorshaysan inaan isguursano inkasta ilma yaryarnaanin. Hooyadeed iyo hooyadii way iska saayeen, qaraabi aan isla soo koreen. Ibaaq waxaa iska ahayd gabar oo sheeg social media, TikTok waxaa iska duubto habeen habeenida kamid ah xalfadii qabsatay owen min waalidigiisu anaga dhan asxaabta ayda asxaabtiida asxaab muusig wax walba qaraaxo abaashaal TikTok isku duubeynay. Qaybtaas filimku waxaa lagu matalayaa ninka dhalinyarada Faarax la yiraahdo iyo qaraxii lagu hoobtay ee dhibaatada ahayd. Ujeeddada qaybtaas ay tusaaraynayso waxyaalaha muhiimka waxaa ka mid ah in la counseling loo sameeyo, trauma healing waxa la yiraahdo. Dadku markii dhibaato ay ku dhacdo, ay dhibaatadu waa 2 qaybood, waa mid muuqato oo qof dhintay meel dhaawacantay iyo qof dhaawaca, midna waa mid maskaxda ah oo saameyn weyn qofka ku yeelato. Tii ayaa lagala talinayaa bulshada in laga buskiyo ayaa la rabaa, dhibaatadii ku dhacday lagala taliyo. Filmku waxa uu matalaya waa taas wey, taas in lagu mudaharaado oo la yiraahdo waa joojinaynaa iskuullo aan taya lahayn, dhaqaalahoo qaali ah, inta waalidiinta lacag laga qaatiriya, dantiinan wadnaa lagu awar kacsado, is unfair, cadaalad maaha.
iskuulada oo dhan ma wada ahan, laakiin in badan oo ka mid ah. Markaad la hadashid professorada Soomaaliyeed, qaar ka mid ah waxay ku leeyihiin meel disaster ah oo waxbarasho ka jirin. Hotel Hayaat laguma mudaharaadinin, Filo Roos laguma mudaharaadinin, wasaaraddii arrimaha wasaaraddii waxbarashada horteeda qaar ay ka dhacay laguma mudaharaadinin, laakiin haatan waxaa lagu mudaharaadayaa gabar yar oo keeg jaratay oo tiri milyan baan gaaray, iyo wiil yar ah oo leh dhaawac baan soo gaaray. Mise arday qurux badan, iskuul qurux badan, uniform qurux badan, caasimad dunida la jaanqaadaysa ayaa cabsi iyo walwal ay ku tahay tiimkan waxbarashada ka ganacsada oo shilinkooda iyo jeebkooda ayay door bidayaan. Ra'yigaaga iyo fikirkaaga nala wadaag. Saxaafadda caalamka ayaa aad u soo qaadatay muuqaalkan iyo filinkan si weynna u falanqaysay. Waxa uuna filinkan uu daaran yahay ayay leeyihiin haddaad eegtay BBC-da iyo warbaahin kale oo soo qaadato afafka qalaad ku hadasha oo aad uga hadashay in ay Muqdisho kasoo kabsanayso dhaawacii mugdigii maalmihii foosha xuma eena soo maray ee anagu gacanteenaan isku halaagnay, inay kasoo kabsanayso caasimaduna dunida ay wax la qaybsanayso. Filinkan ayaa gundhig u noqday oo noqday mid maxaa la yiraahdaa noociisoo kale horey loo jirinin, asaga oo aanan wada daawanin in laga hortago oo lagu mudaharaado. Waxa keliya oo hoga tusaalaynaysaa in wax la qaban waayey filinkan uu soo bandhigay, in laga hortagana aysan ahayn in la daawalo ay tahay. Bulshada Soomaaliyeed cabsi iyo cagajugleyn iyo awrkacsi way ka daaleen. Waa dad waxgarada, waxa diintooda iyo dhaqankooda ka hor imaanaya, Soomaaligu marnaba ogolaan maayo. Filinka hala joojiya ayaa ku jirtay. Filinka haddii laga joojiyo meeshan stationhan uu ka baxayo Facebook, haddii lasoo geliyo cid walbaa daawan karta. Walaa dowlad baan joojin karin, walaa wasaarad baan joojin karin, walaa midan gaarada ayaan joojin karayn. Marka in la fiiriyo oo si critical ah oo caqli hufana lagu fiirsho ayay ku haboon tahay. Haddii filinka wax qalada ay ku jiraan, mana oran karaano way ku jiraan oo way ka buuxaan iyo kuma jiraan midnaba, sababtu waxay tahay maba aadan arkinin. Sidee uga hortegaysaa waxaadan arkinin oo markaas aadan ogeyn waxay yihiin? Ninka filinkan isku soo dubariday Axmed Faarax la yiraahdo, nin ikhyaara filmaan fara badan soo sameeyey weeye, Soomaalinimada iyo dhaqanka Soomaalidana uu aad iyo aad ugu weeyey. Intaan ka ogahay muddo yar ayaan wada shaqaynay, waagaas waxaan ku arkiyey horumarka dadka Soomaalida nin jecel inuu yahay. Waagii baana igu dambeysa xaqiiqatan. San horeba idinku sheegay saxaafadda caalamka ayaa aad ugu haysa. Haddii gabdhaha Soomaaliyeed ee dhibaatada iyo xashaxamada lagu haya laga gilgiranayo, gabdhihii hoteelada Muqdisho iska soo tuuray oo la kuftanayay, kuwa kufsi wadareedka laga duubayo videoyaasha, bahdan waxbarashada culimaau diinka I cannot say culimaau diin, laakiin haddaa qofka culimaamada qaatabal yaada waa culimaau diin, ayada lafteeda dhibkeeda ay leedahay la yiraahdo. Markii dhibaatadaas ugu hayay gabdhaha Soomaaliyeed, gabadhi yarayd ee gaalkacyo lagu kufsaday Caayisha dabadeedna la dilay, dabadbax iyo mudaharaadyo kama aysan samaynin, hoteelada magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya tumashada iyo maanduuriyaha iyo daroogadu ka jirta kama aysan hadlinin, wiilasha yararkaa Soomaaliyeed marna waxbaranaya marna bajaajka wada ee layiri boqolkiiba soddonkii maalmood 15 maalmood baad fariisanaysaa ee gobolka Banaadir uu ku qasbay cashuurtana bixiya, cashuurtii in laga dhimay ilaa haatan la diidan yahay. Qof la yiri mana shaqayn kartid cashuurna bixi, adduunka meelay ka jirto malahan. Dabadbax kama aysan samaynin, shaqa joojin kama aysan samaynin, waxbarashada kama aysan joojinin, risqoodii iyo briskoodii aa la hor istaagay malahan. Qaylada orgiga ka weyn. Ra'yigiina fikirkiina nala wadaaga. Filinkaas wixii ku jira markaanu daawano ee diinteena iyo caqiidadeena lid ku ah waanaanu ka hortagno. Arrinta ku saabsan filinka jacayl baa lagu matalaya geel laba jir soo wada mar. Yaan gabar soo shukaansanay, bal dadkan weydiiye, shukaansi baa ku jira meesha dad qaar ka lahaayeen. Haddaa caruurtaas u dhashadeen soo shukaansanay. Waxyaala cajaa'ib wey. Macalinka ayaa yiri gabar aan diyaar ahayn ayaad ii keentay. Trailerka filinka ku jirtay ayaa qayb ka mid ah waxyaalaha la hadalaya ka mid ah. Waa dhacdooyinka ka dhaca goobaha waxbarashada iyo goobaha kaleba, in dadku ay markaas gabdhaha ay shirqoolaan, shirqoolka in laga hortago oo dad bahala ay nagu dhex jiraan ayuu filinku hoga tusaalaynaya. Ra'yigiina fikirkiina ayaan jeclayna nala wadaagtaan. Waana ku mahadsantihiin haddaad Brut Somali TV ku cusubtihiin, inanku minankiina wayna soo dhawaada. Haddii hadalka ay cid dhibsatay ay jirto
إدقار أو دلالة ما جرتو هنجعل هاي تذكر هور مركو ذي وناجينا دين تينا لقن كينا عقيدة ذينا وابي الخمل بعالم أنا أقول قولين كرام بشارو بشارو شركة منارة هو مسبح يقول بشارين إساد دوينها صوماليات إن يقولي إيه وجه يصوم مجال هذا نيروب إدل ككينيا قريها أنه قوة عسرية إسلام كان سيق روح بدن لجوجل سيو شركة منارة هو مس قريها إلي سيسو أيا وحاي سيدو كل ليهين جوبها عبادة يقولي باسمي من بوركا وكل جوان رجع يدو مركا سيفضو تانتكو يالو أدي جو لعكت سي إن ير إسكا بحنيا هدبا هدوع شركة منارة هو إنه سي هاي لجبح أو لجا البح أو لجتك كار حولاد لا تغي ايميل لا تغي ولا تغي هيا وحا واخ كاست فوديه ترانسفير جالاكسي اب ايا جرو هيا ابك ايا سو دكسادايسا ماركات ابك سو دكسيت او تليفون كاغا هيا اد كو شبتت كاريغا ها اسكو دريست لعقت وسهل وين كرقي سنتهي حولاد كاستو ماركات لعقت كوبات اد دريست وح لعق لو سارانايو ما جرتو انت دريست ايا بخينيسا برواقه وايم امانه فضيل دق دق ترسفير.